shirki wada hadalada u dhaxeeyay dhinacyada Soomaaliland iyo Soomaaliya ee ka socday dalka Djibouti ayaa burburay kadib markii la isku mari waayo qodobada laga wada hadlay ee loo saaray gudiyada farsamo ee labada dhinac. Wasiirka wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha Soomaaliland Saciid Suluum Maxamed, oo ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha Soomaaliland isla markaana xubin ka ahaa gudiga farsamada ee Soomaaliland matalaya, ayaa xaqiijiyay in lagu kala kacay shirkaasi ay labada dhinac ku wada hadlayeen oo ka socday dalka Djibouti. Saciid Suluum oo u warramay caawa fiidkii qaar ka mid ah warbaahinta waxa uu sheegay in gabi ahaanba ay burbureen wada hadalladii kadib markii sida uu sheegay la isku mari waayey qodobada qaarkood. Oo la taaban karo waan kuu sheegaa ma jiro. Wuu socdaa, wada hadalkii wuu socday, maanta wuu istaagay. Markay ahayd caawa fiidkii, markay ahayd maqribka hortiisii 6:15. Wasiir Saciid Suluub waxa kale oo uu sheegay in aanay dhinaca Soomaaliya wax cad la iman madasha oo ay u muuqdeen niman aan diyaar ahayn. Waxaanu isku taagay markaanu aragnay qolooyinkan koonfurta labadiidii guddi, annaguna guddi dee soo diyaargaroodi baanu ahayn, ayaguna aynaanay diyaar ahayn. Saddex cashaanu jiitamayay wadahadalku, wax progress ah ama horumaraanu gaadho hagaagsanina ma jirin. Waxaanu arkaynay inay had iyo goor jiidayaan hadalka oo aanay naftoodana kalsooni ku qabin inay go-aamo gaadhaan. Dabeed adigu atlas ma ugu dambeyn galabta 6:15 waan ku kala kacnay shirka, waxaana kalifay arrintii ahayd hawada mucaawinooyinka inaan la siyaasadeyn ayaa waxaanu anagu soo jeedinay mucaawinooyinka donorska inu u wada tegaynaa, qayb aanu ka ahaanaynaa wixii la bixinayo, waana qaybsanaynaa, waana ogaanaynaa. Aanu goobjoog ka ahaan wax layna siinayo, goobjoog ka noqon maysaan bay dhahay annaka soo qaadayna, wixii aanu leedihiina ma aanu damacnaa annaka idin siinayna. Marka qodobkaasaan isku mari weynay, markii aan isku mari weyneyna waanu ka baxnay. Waxaa jira qodobo hore oo ah iyagana adkeeyeen oo jiitan ahaa, oo ay ka mid ahayd ay soo jeediyeen qodob qore ayagu soo jeediyeen oo dadka isdhex galo, oo ay ku jiraan siyaasiyiinta iyo dadka xilalka xamarka haya ha yimaadeen Hargeysa. Dabeedna kaana waanu isku diidnay. Markii dambe adigu chairmanka shirka ama shirgudoonka shirka oo wasiirka khaarijiga oo runtii nin aada u dadaalaya ah oo macquula oo isu kaya jiidayey ayaa qodobo isu kaya jiidayey sameeyo aan arrintan kaga heshiinay. Allahuma salli cala sayidina Maxamed. Halkaasi wax marayaan waxaa ka mid ah wixii aan siyaasadda iyo nabadda aan tarad ku ahayn Soomaaliland inaanu ogolnahay ee soo gelaya sidii aan walba ahayd ardayda, dadka bacmushtariga ah, iyo wixii la mid ah ee aan nabadgelyada iyo xasilooni darro keenayna arrimo siyaasadeed oo Soomaaliland lagaga soo horjeedo. Soo safrinay wadahadaladu 6:15 bay istaageen. Waxaana dadaal ku jirtaa dowladda aan u nahay martida ee Djibouti, madaxweynaheeda iyo wasiirkeeda khaarijiga. Dareen baan imaka helayaa inay jecel yihiin inay isku kaa soo celiyaan, waana suurto gashaan inaan isku soo noqono. Wasiir, intaanad warbaahinta la hadal oo aanad warbaahinta la wadaagin, ma jiraa xal kale oo la keenay labadiina dhaawaciisa soo dhawaasho? Haa, waanan kuu sheegayo madaxweynaha ayaa dadaal ku jira Djibouti, aanu martida u nahay iyo wasiirkiisa khaarijiga oo isaguna jeergareynaya dhexdhexaad iskana wada. Qoladii European Union-ka iyo Mareykankuna way nala joogaan. Marka runtii qoladan Djibouti u daayeen dadaalka isujiidka ah inay hirgashaan waa suuragal. Dowladda Djibouti ayaa isku dayaysa haddayna dhinacyada isku soo celiso isla markaana shirka la badbaadiyo, waxaana laga yaabaa in haddii aan taasi lagu guuleysan ilaa caawa shirka in lagu soo kala tago berri.